باش عالم كا ايوه دماظر هالقلبات كا اووه دل فالريمه اي ابي احمد افر ايه لواطن كي ساعي لصوره في اسود دي ريين ايوه عقبه ده يكون قنكر ترزلوزار ابي احمد وحاكلتون إيج دونا دقال كا سودان ايه يتوب اي يوضح ايه ايه ورار كي يقودن بيه ايوه اي اي وزير كا الريمه ها دي بده اهنا ترزلوزار كوحيان كا يتوب بيه مكانا وارهمه هاسيكا ها دولي waxaan falanqey yaro kooban ku samayn doonnaa fashilka arrimaha diblomaasiyadda ee ethoobiya ku yimid dhowrkii bilood ee uu hayay xukunka ninka la yidhaahdo makanon ama tan iyo markii u dhacay dagaalkii t bn f qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan xilli tabintan dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada meel walbowaad joogta wlaa toi gudaheeda iyo dibaddeedaba dhibaatooyin iyo culaysyo ayaa kaga socda culayska ugu weyn waa dagaalka ay xilligan la galeen sudan iyo sidoo kaleeto dhadhaqaqyada gudahooda ka jira iyo eedaymaha soo baxaya ee ah in dhibaatooyin iyo tacadiyo ay ka jiraan gudaha wadanka ethobiya ninka dhalinta yar ee bilada nobel bis rs i ku guulaystay cadaadis iyo caqabado xoog badan ayaa suofud saare xiligan waddamada caalamka oo inta badan kuwa ah jiheeye siyaasadda wadamada gaar ahaan waddamada maraykanka iyo ingiriiska ayaa waxay xilligan ka hadlayaan xaaladda waddanka ethoobiya waxay farriimo kala duwan saaca lasoo dhaafay usoo dirayeen raiisal wasaaraha etoobiya abi axmed beesha caalamka ayaa waxay ka qaylinaysaa xaaladda ethoobiya guud ahaan marka la fiiriyo gaar ahaan gudaheeda waxyaabaha ka socda tacdiye la sheegay inay ka dhacaan deegaanada tigrayga markaay dagaalladu socdeen iyo hadda ha xiisadda ka taagan xuduudda jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ingiriiska maraykanka iyo dhammaan deeqbixiyaasha ayaa waxay sheegayaan in dowladda etoobiya iyo ra-iisul wasaare abiy axmed xukuumaddiisu waxyaabaha gudaha waddanka ka dhacaya aysan ahayn wax loo adkaysan karo waxay sheegayaan oo ay soo saareen warar kala duwan oo mid ka mid a aan shalayba idinla wadaagnay kuwaasi oo sheegaya in dhibaatooyin laga geystay deegaanada tigreega waxay sheegeen tacadiyada halkaasi ka jira iyo baahida iyo macaluusha wax loo adkaysan kara inaysan ahayn waxay dowladda ra-iisal wasaare abi axmed ku eedaynayaan inay diidday in dadkaasi hay-adaha madax bannaane ay waxgaarsiiyaan taas micnaheeda dad badan baa waxay u arkaan inay tahay inuu abi axmed doonayo inaan wax badan laga ogaani gudaha wadankiisa iyo xaaladihii halkaasi ka dhacay iyo waxyaabaa hadda ka jira w h o oo uu madax ka yahay todres adanom oo kasoo jeeda deegaanada tigreyga kana mid ahaa t b lf ayaa warbixin la mid ah midan ay soo saarayaan wadamada caalamku kasoo saartay etoobiya wayna ka dayrinaysaa xaalada halkaasi ka jirta intaasoo dhan marka la fiiriyo waxaad mooddaa culays ya badan in ay, daseta, barwaako, in -ay ku soo ziyaadayaan ra-iisal wasaara abii axmed abraha deseta oo ka mid a hogaaminta sare ee xisbiga barwaaqo uu u magacaabay deegaannada tigreega oo warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay in saddex iyo toban qof oo ay carruur ku jiraan gaajo ay ugu dhinteen deegaanada tigreyga waxuuna xusay in aysan booqan karin degmooyinka maadaama uu halkaasi dagaalla ay weli ka socdaan sidoo kaleana qaabdhismeedka maamulkooda uusan ilhad si toos ugaarin taatulami waxaa jirta iyadana in dowladda halkaasi ka halka jirtamamulaka jiragigrga uusangaari karindegadaaababacabsi weli jirtayodaaloweli siisocdayoliegg alaandalalkaugu tunka weyn dunida oo ay ingiriiska iyo maraykanku ku jiraan

waa mid ka mida sababaha la sheegaya inay hoos ug dhacday siyaasadaaimaaiadwdnka etobia oo wasiirka arimahadibaddae etobia oo ku guul daraystay arimaha siyaasada tbaadyadii lasoo dhaafaybaiaasaddhaygasayig dme maron ralwaar kuxigeenkasidoo ale awaiirka arimaa dibadda ayaan gacan ku haynin siyaasadii iyo diblomaasiyadwiosaim kacdoonka gudaha dagaallada gudaha ee qowmigaah barakaca gudaha kajira, maalusha, qofsa, maysay, waliba, day, thubi, ka jira macaluusha malaayiinta qof saamaysay secir bararka iyo weliba waxyaabaha ka jira lacagtii oo qaaliyowday sarifka lacagta etoobiya oo dhulka gashay maciishadayo dadkacr intaasoo dhan waxay waxyaaba keeni kara in raiisal wasaare abii axmed culaysku uu sii saaraa laakin ta ugu daranbaa waxay tahay aki saac fariimaha loo diraeyey oo wadamada caalamka ay u dirayeen oo ah warniyahow tanaasul same doorashada xilligeeda cadde waxai ka dhacay deegaannada t blf cadde haay-adaha u oggolow halkaas inay tagaan dagaalkii idinkiio sudaan idin dhexeeya gebi ahaanba joji biyo xireenka webiganiel waxaa laga rabaa soo dabac iyo inad arrintaas waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan aad xal uga gaartaan intaasoo dhan markii la fiiriyo iyo isaga oo weli adayg muujin haya waxay keenaysaa in xiisada gudaha etoobiya ka taagane ay sii xumaato sida ay dad badan oo amsiyaasad u dhondalola ay qabaan waxyaabahaasoo dhani iaga kligiima haystaane wadanka ayayka taagan yihiin arrimahaas waana mid ka mida caqabadaa xiliganhaysta oo dad badan ay leeyihiin waxaa laga rabaa ninkan in uu isdhiibo wadamada caalamkana isu dhiib laakiin hadduu isdhiibo lafteeda halka ay ku dhammaanayso hawshiisu iyo halka loogu furi ayaan cidna war ka haynin marka la fiiriyo xaaladda halkaasi ka taagn wasiirka arrimaha dibadda ahna raiisul wasaare kuxigeenka waddanka ethoobiya damekemekeno woo ka hadlayey xaaladda dagaal iyo xiisadaha ka dhexeeya waddankiisa iyo suudan ayaa waxa uu sheegay in culayska ka dhaxeeya sudan iyo ethoobiya uu yahay mid ay suudaan ka dambayso suudanna ay u soo diyaargarowday dagaal aysan marnaba ka filanayn raisul wasaare kuxigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka ethobiya damike macanon waxa uu sudaan ku eedaynayaa in dhibaatooyinka jira oo dhan ay iyadu ka dambayso sudaan waxay isku diyaarisay dagaal ethoobiya weli waxa ay rabtaa in wadahadal lagu dhammeeyo kala duwanaanshaha labada dal waa sida uu sheegayo inay iyaguna qabaan in wadahadal arrintan lagu dhammeeyo sidoo kaletana suudan aayadonarrintaas marka la fiiriyo iyadana waxay noqonaysaa mid xiisadda iyo xaaladda jirta culayskeeda leh oo sudaan oo garab hadda heshay waddammada caalamkana garab ka helaysa waxay noqonaysaa inaysan ka yeelin ethoobiya in ay xal iyo wadahadal ka yeelaan xilligan oo laga wada hadlo arrinta wadamada ka dhaxaysa taasina waxay keenaysaa inay xiisaddu sii xoogaysato oo abii axmed oo haddaba dhinacyo badan laga haysto uu sameeyo kariskatuur kariskatuurkaasna dad badan baa waxay leeyihiin waa kii uu abii axmed hoog iyo halaag ka raaci lahaa sababto waxay tahay nabadda iyo xasiloonnida iyo wanaaggii uu sameeyey ee uu nobel biac bares ku helay meesha ayay ka baxaysaa waddankiisii dagaal ayuu galay kalalaase ayaa gudaha waddankiisii mucaaradka ayaa ku soo xoogysana sudan lafteeda mucaaradk aya kusoo dhisi kar wadahadaladii biyo xireenka webiga neyl oo uu abi axmed doonay mid ka mida yoolalka uu ugu waaweyna etbiau ogaami xaigaa jirofrolancafsto korontadas iyadana dhibaato ayahays arrimaha doorashada oo la filayey inay dhacdo sanadkan dhexdiisa ayaa iyadana caqabada soo wajahay waxyaabahaaso dhan marka la fiiriyo waa xaalad culays oo awood badan xoog badan oo ka dhex taan madaxweynaha waddanka maraykanka jo baiden ayaa qasab tahay inuu arintan soo farageliyo wuuna ka hadli doonaa sida la sheegayo maalmaha soo socda oo arrimahan way soo faragelin doonaan ama isagu si toos ha u soo galo ama wasaaraddiisa arrimaha dibadda ha gasho laakiin inay geli doonaan ayaa la aaminsanyaha sababtu waxay tahay muddo badan ayay dowladda ethoobiya iyo dowladaha kaleeto neyl isku hayaan kala bixi waaye xukuumaddii ka horeysay jo baiden ee donald trump si wanaagsan ma ina arintaas u gelindhinacbay la safatay xiriirka etobia iyo maraykanku aad bu u xumaaday mudooyinka udbeyama bilihi ugu dambeeyey ee xiliga dnalisugu waa taaketintqaar ami daaaliasin jir ka jara ababaana waxaa ka mid ahaa in ay ethoobiya diiddan tahay wadahadalka oo xasiloonida iyo xal in la gaaro ay ka soo hor jeedaan waa midda la sheegayo donald trump in kastoo la leeyahay masar iyo ciici oo arrimo badan uu donald trump oo bariga dhexaa u kaga iqdaaman hayey ayuu u carab laalaadin hayay laakiin joe baiden oo siyaasad cusub iyo arimaha dimuqraadiga xisbigiisa uu hadda isagu uu ka mid ka yahay siyaasadooda geeska iyo tan bariga dhexeba la og yahay ayaa soo geli doona saaxada markuu soo galana ama guul ama guuldaro ayay u noqon doontaa raisul wasaare abi axmed laakiin wax badanoo hadda cakirnaa ayaa furfuraan doona o isfurfuri doona sida ay dad badani qabaan oo arrimaha siyaasadda waddamadan wax ka sheega laakiin waxa aan kola abii axmed laga yeelaynin baa waxay tahay in uu sii xirxirnaada gudaha waddankiisu culaysyaduna ay sii jiraan hay-adaha caalamka uu u diido in ay galaan deegaanada tagreega iyo gobolada woqooyi ay tagaan macaawino la gaarsiiyo dadka la sheegayo inay macaluushu haysato haddii uu taa ku sii adkaysto culays iyo siyaasado kala duwan iyo gudaha waddankiisa oo cayayaan laga kiciyo

waxay dhammaantood u horseedaysaa laba daran mid dowro oo kale ah inuu oggolaaday in laga guulaystay oo uu soo dabaco oo uu beesha caalamka isu dhiibo oo waddamada reer galbeedka uu la shaqeeyo oo isu dhiibo wixii la dhaho ee loo sheegana uu qaato iyo in uu deydo oo isagana cayayaan lagu kiciyo suudaan dhulkana hadda waddankiisa ka qabsatay uu ingiriis oo u kala xadeeye aqoonsado oo udhaho sudanbaa dhulkan asalkeedii lahaan jirtay maraykan ku raaco wadamada afrika iyo eu laga dhaadhiciyo arimahaas ee culayska lagu sii kordhiyo masar iyo sudaan la gacansiiyo arita wbiyaxireenka webiganil labadaas baa u kala taagan xiligan marka labadaas haddii uu tan qaato uu isdhiibo waxalaga yaabaa dad badaniinu xuun usoo kala haro haddii laakiin uu aad adaygan sii wadoaa di doonta isagoon waxba la jooginun inuu arko etoobiyana sidii hore iyo wadankii xirnaame hadda way furfurantay oo dos amawdog isu furaybaafurano waawyewaa lasoo geli karaawadan hadda siyaasadiisa iyonidaamkiisa la dhexgeli karolakala shaandhayn karo oo kala faquuqan oo qabaail isooga soo horjeedo oosiyaaad isooga soo horjeedo oo dagaala gudihiisi ka socdaan weye taasa marka looga faadyragadad badanbawawaarn in uu hadallada beesha caalamka kaga imanayo uu dhegaysto farriimaha loo soo jeedinayo uu qaato sida wax loogu sheegayana uu wax u maqlo laakiin waa arki doona